shakhsiga iska le ciidamada gaarka ee ka barbar dagaalamo kuwa ruushka bergoshin ayaa isagoo qori wata lagu arkay qaaradda afrika inkastaanu muuqaalkaa ku sheegin dalka uu ku sugan yahay haddana meesha uu taagan yahay waxay ahayd meel saxara ah waxaana la qiyaasayaa boqolkiiba sagaashan inay tahay meel ka mid a dalka naiger waxa uu sheegay inuu xilligaa ku faraxsan yahay imaanshihiisa qaaradda madow waxa uu sheegay inuu ka helay cimilada qaaradda meesha uu taagan yahay ina xilligaa ay tahay mid ka badan konton digrii kuleylka waxa uu sheegay <muchos> inuu yahay nin ruushah muddo fara badanna ku noolaa dhul barafa had yo gooraalana danaynayey inuu ku noolaado dhulaad u kulul waxa uu sheegay isaga iyo ciidamadiisuba inay u yimaadeen qaaradda madaweyney xoreeyaan dadka iska <muchos> leh oo uu sheegay weligoodba inay ahaayeen kuwo si iyo si kaleba gumaysi ugu jiray reer galbeedka sidoo kale markii ugu horreysa waxa <muchos> uu soo bandhigay tilefoon lagala xiriiri karo waxaana uu u ballan qaaday dhallinyarada afrikaanka inuu shaqo siinayo waajibna ay ku tahay iyagoo weliba mushahar qaadanaya inay qaaraddooda difaacaan kana saaraan saamaynta reer galbeedku ku leeyahay qaaraddooda waxa uu sheegay reer galbeedku wagnar group inay u yaqaanaan inay yihiin ciidamo argagixisa ah balse waxa uu sheegay ciidamadiisu inay yihiin kuwo xaqu dirira caawiyana dadyowga laga gardaran yahay goobta waxaa ka muuqday dhowr baabuur oo kuwa cabdibilayaasha ah oo qaaradda afrika ay caan ku tahay gaar ahaan naijar maadaama ay baabuurtaasu yihiin madaxweynaha ruushka faladimir putin hore waxa uu sheegay inaanu ciidamo dalkiisa ka socda u dirin qaaradda madow balse howlaha qaaraddaas ay u qabanayaan ciidamada wagnerka ayo askare ay ka qortaan qaaradda shaki kuma jirin isbedeladii dhowrka ah ee ka dhacay qaaradda inay si iyo si kaleba ugu lug lahaayeen dowladda ruushka iyo ciidamada wagner groupku waa ciidamada wagner gruub oo faransiiska kala wareegay saldhigyadii ay ku lahaayeen galbeedka qaaradda afrika dowladda ruushka ayaa si rasmiga haata faraha ugula jirta qaaradda balse dadka afrikaanka waa kuwo danaynayaa in ruushkaasu faragelinta ku hayo maadaama ay tahay laba daran mid dooro dowladda ruushkana aynu ku naqaano had iyo guuraaleh inaanay dowladaha arrimahooda gudaha faragelin iskuna deeyin inay dadyooga u tilmaanto sida ay nolol maalmeedkooda u noolaan lahaayeen arrimahaas oo dhammina waa kuwo ay caan ku yihiin dowladaha reer galbeedka iyagu aaminsan inay yihiin kuwa iskale ka talinta adduunka